Assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Taariikhdu waxay xambaarsan tahay dhacdooyin yaab iyo ama kaag ka buuxo oo haddii aan la duubi lahayn ay adkaan lahayd sida aynu ku rumaysano. Sidoo kale taariikhdu waa hoyga xafida dhacdo kasta oo gilgisha maanka aadamaha. Waxaan maanta muuqaalkeenan ku qaadaa dhigi doonaa dhacdadii ugu argagaxa iyo naxdinta badneyd ee ka dhacday garoomada la isku feero. midaasoo bedeshay gebi ahaanba taariikhdii uu ku socday feerka adduunku. kii waxaa dhacday ciyaar feer oo bedeshay guud ahaanba taariikhda feerka, sababtayna in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo sharciyada feerka. ciyaar u dhaxaysay Ray Boom Boom Mancini iyo Duku Kim. waxaana maanta ka hadli doonaa qisadii argagaxa badneyd ee ku dhacday Duku Kim. Duku Kim wuxuu kasoo jeeday dalka Korea, mana uusan ahayn feeryahan caalami ah midkaasoo u tababaran sida dhigiisa, mana uusan ahayn mid taariikh ku leh garoomada la isku feero. guulo waaweynna kasoo gaaray hadda ka hor, laakiin wuxuu garoonka kusoo galay calolaaday kalsooni, aaminsanaan inuu guuleysan doono wax kastoo ay ku qaadato guushuba. Duku Kim wuxuu ahaa faqiir, weliba kasoo jeeda qoys aad u danyar. wadada kaliya ee u furnayd inuu mustaqbal fiican yeeshana waxay ahayd inuu guul ka gaaro feerkan uu la ciyaari doono dhigiisa Ray Boom Boom Mancini ama Mancini. Duku Kim ma uuna ahayn feeryahan gacan fudud sida aan hore usoo sheegnay, oo afka ka jebin kara dhigiisa la fiirsamaya si uu u xaqiijiyo guusha lama huraanka ay tahay inuu maanta gaaro. ciyaarta wuxuu kusoo galay go'aan ah laygama guuleysanayo, waan badinayaa, waan guuleysanayaa, maya guushu waa dadaal, waan la imaanayaa dadaalka, maya maanta masraxa aniga ayay guushigu raacaysaa, wax kastoo ay guushu u baahato waan la imanayaa. waxaana sidaa ku kalifay inuu dhaho duruufo adag oo ka jira gurigiisa darteed. xaaskiisu waxay ahayd uur, waxaana dhowaa xilligii ay dhali lahayd si uu cunugiisa adduunka imaan doono u helo meel uu ku nasto. wuxuu aabihii ku khasban yahay inuu guuleysto ciyaartan iyo ciyaaro kaleba. way dhib badan tahay nolol marka ay awlaad kugu dhalato adigoona u haynin meesha ay ku nasan lahaayeen. waxaana la fiirtami doona Ray Mancini. haddaan isdul taagna isaga waa feeryahan dhammaystiran, waana nin magac iyo maamuus ku leh masraxyada la isku feero, guulo waaweynna kasoo gaaray hadda ka hor. waxaana hadda bilowday ciyaartii. labadooduba inay guuleystaan darteed ayay usoo galeen garoonka, waxayna markiiba iska garaaceen ama feer iskaga bilaabeen wejiga. feerkaasoo xawaaro sare ku socda. markasta oo mid soo tuuro gacantiisa ama uu feer kusoo laaco midka kale, waxa uu gelayay difaac si uu isaga difaaco feerkan lagu soo tuuray. inkastoo gacanta Duku Kim ay ahayd mid aad u tabar yar oona feerka dadejinaynin, laakiin go-aankiisii ahaa waan badinayaa, guushu waa taydii, iyo caloladaygii uu kusoo galay ayaa u noqday xoog midkaasuu iskaga difaaco dhigiisa. wuxuuna qarxiyey dhegta Mancini halka uu ishana barariyey. waxay ciyaartu sidaa ahaataba waxaa la soo gaaray wareegii 13aad, waxaana Duku Kim wejiga lagala dhacay 39 feer. waxaana la yidhi feerarkan ayaa ah kuwii soo gabagabayn lahaa ciyaarta, laakiin dhiiranaantii ku jirtay Kim waxay tiri maya, lama gaarin waqtigaan isdhiibi lahaa. wuuna kasoo kabsaday oo uu soo kacay mar labaad si uu ula feertamo dhigiisa. waxa uuna bilaabay weerar. waxaa la soo gaaray wareegii 14aad, waana wareegii go'aamin lahaa guuldarrada Kim. markii uu dhigiisa Ray Mancini kusoo galay go'aan ah inuu soo gabagabeeyey feerkan, waxa uuna si boobsiis ah feer ugu dadejiyey wejiga Kim. mid ka mid ah feerarkii xawaaraha sare iyo degdega ku socday ayaa Kim wejiga kaga dhacay difaac la'aan. dhiirana Duku Kim ayaa dhulka ku dhacay, laakiin Kim weli waa uu soo taagan yahay, waxa uuna leeyahay iima gaadhin. isla markiiba albitarihii ciyaarta ama garsoorihii ciyaarta ayaa go'aan gaaray inuu ciyaarta dhameeyo, halkaasna ay guusha ku raacdo Ray Mancini. waxaana sidaa ku guuleystay Ray Boom Boom Mancini. in yar kadib waxaa kooma galay halyeegii Duku Kim, waxaana isla markiiba loola cararay dhakhtarka. dhakhaatiirtii ayaa sheegtay in madaxa dhiig kaga furmay, waxaana loola cararay qolka qalliinka si loo badbaadiyo dhiirana Duku Kim.
4 cisho uun kadib waxaa booska baneeyay Duko Kim, waxa uuna u geeriyooday feerkii isagoona arkaynin wejiga kaga dhacay. Halkaas kuma dhammaanin arrinta naxdinta leh ee gilgishay qulubta aadamaha. 4 bilood uun kadib, hooyadii Duko Kim ayaa tidhi, adduun bilaa wiil ah waa adduun aan nolol lahayn, waxayna sidaa ku go'aansatay inay isdisho. Waxaana sidaa ku baxay qofkii labaad feerkii u dhaxeeyay labada nin. 8 bilood uun kadib, arbitrihii ciyaarta daadaheynayay ama garsoorihii ciyaarta ayaa isaguna yidhi, waxaan ku khaldamay in ciyaartu socoto 14 wareeg, waxayna ahayd inaan dhammeeyay mar horeba. maadaama uu khaladkaas galay, ma istaahilay inaan adduunka kusii noolaado. waxaana sidaa isku dilay qofkii saddexaad oo ah garsoorihii. Roy Mancini ayaa isaguna dhammaan iska dhaafay ciyaarta feerka kadib markii uu yidhi, anigu isma lahayn gacantayda ayaan ku dilay. Gacantaydu waxay geysatay ayuu qofku dhiman karaa. waxaana dib u habayn ama dib u eegis ballaaran lagu sameeyay sharciyada feerka. marka uu qofku soo galayo masraxa feerka, waxaa la cabirayaa dhiiggiisa, garaaca wadnihiisa, waxaana la ciyaarayaa 12 wareeg oo kaliya. qisadii ugu naxdinta badneed ee ka dhacday masraxyada la isku feero. sanado kadib waxaa kulmay Roy Bum Bum Mancini oo ahaa ninkii ka badiyay Duko Kim. ayaa waxaa soo booqday wiilkii uu dhalay Duko Kim, wuxuuna ku yidhi, qaladka adiga maadan lahayn. waad ku mahadsan tahay daawadii haddii aad ila soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum. It's not your fault. It's not just on you. It's just on WBC Corporation. My mother and my father have some mistake too.